halkani waa tilmaan tv akhyaata qadarinta qiimaha mowduuca nagala socotiin oo isugu bilayna wareysiyo warar iyo warbixino joogto ah wiik kasta iyo maalin kasta. Tilmaan tv waa tvgiina wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayn ee soomaaliya. Waxaa la socoyay warbaahinta tilmaan tv khadka telefoonka afhayeenka kuumade Muxsin Xasan oo nala wadaagaya arrimo cusub oo kasoo kordhay gobolka Baali, gaar ahaan Salaxaad iyo Lagahida. Muxsin Xasan, bal maxaa kasoo kordhay oo waa maxay sababtaad oo la soo xidhiidhay warbaahinta tilmaan tv? Maxaas nala wadaagaysaa oo kasoo kordhay gobolka Baali? Injineeraad bal mahadsanta aad waan kuu salaamayaa. Deegaanka Salaxaad weligiiba carqalad sidii ay hawshan colaadeed ee beelaha u dhaxaysa ay uga dhacday, carqaladii kama nagaanin. Habeen haddii la kala baryo habeenka dambe arqaladu way u socotay. Dhibka hadda cusub waxaa weeye deegaanka Soomaalida, waxaa ummadda waxaa wax kala bixin jiray laba option. Mar dowlad laguma xisaabtami jirin ee bulshada Soomaaliyeed iyada oday dhaqameedkeeda wixii meel ka dhaca xalka gaari jiray, oday dhaqameedkii ilkaha laga siibay oo wax oday dhaqameed la yidhaahdo oo hadli kara oo deegaanka ka jira malaha. Intaa markii laga gudbo, ummaddu waxay ku caaymataa haddii uu maamuliyo dowlad ay leedahay deegaanka Soomaalida waqtigan xaadirkaana waad la socotaa inaynan dowlad ka jirin. Koox burcada oo nooca ay u dhaqmayso nooc ibnaadamnimada ka baxsanaa deegaanka hadda ku sugan, noocaas qolada ku sugane ahi waxay samaysay inay bulshada deegaanka degan sal iyo baar isku mashquuliso. Ma garatay Muxsin, ma dhihi karna dowlad kama jirto? Dowladdu way jirtaa, ahaba xal lagu eedeeyo muxuu ahaa musuqmaasuq, eex iyo waxyaaba kaleto, laakiin dowlad xukuumad way ka jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida? Mise adigu waxaad aaminsan tahay inay dowlad ka jirin? Injineeraad baad u mahadsan tahay anigu dowlad waxaan u aqaanaa, sharciga ma taqaanaa? Meel sharci ka jiraan dowladu aqaanaa ma garat. Okay, haye. Dowladi sharci bay ku bilaabataa, sharci bayna ku dhammaataa, ma garat. Deegaanka Soomaalida sharci kama jiro. Kaawow nin meeshu deganaa jooga walow kaana boos nacdaha ka dhiga qofkii lahaa iyo uu taagan yahay inti laga qaado qof kale la siinaya ma garat. Right, haye. Deegaanka Salaxaad arqalada ka jirta ay dadka ay isku hayeen colaada qabiilku dhex taallay ee qaab Soomaalinimana loo wajihin, qaab dowladeedna loo wajihin. Dadkaas anigu xumaan ka sheegi maayo oo ma rabo inaan social mediaha ka xaraatamo, laakiin deegaanna isuma kaayo keenin, abaarna isuma kaayo keenin oo deegaan nagama dhexaynin ma garat. Dadkaasi intaasoo kun oo kilomitir ay kasoo guureen dal dad iyo deegaan darisa maanaan ahayn. Right, haye. Ilaa alxaankana dhibaatada hadda ugu badan wixii dhacay uu soo dhacay. Dhibka ugu badani hadda waxaa jira xitaa dowladdu marintay tiri waan dhexgelaynaa inay tiri dadka Baali degan ee isir ahaan weligood deganaa ee kasoo jeeday dhulka intaannu ka qaadnaanu dadkii shalay yimid baanu macnaha goobka usoo gelinaynaa oonu qayb siinaynaa ma garat. Taas tu lagala tashaday maahayn dadka taladiisu ka go'day deegaanka kasoo jeeda waxgaradkaa tu lagala tashaday maahayn. Tu kooxdan burcadka jigjiga ka jirta ay samaysayd ahayd ma garat. Muxsin, bal horta maaragtay saxaafadda anshaxeed aan ilaalinno koox burcada ayaynaa dhihin waa maamul jira weeyaan, adigu si kasta u dhalin laakiin burcad iyo waxaa ka daa. Midda kaleeto waxaan ognahay in ay xukuumaddu dhex gashay arrintan oo labada qayboodba ama dadkan degan muxuu ahaa Raaso iyo dadkan degan muxuu ahaa Salaxaad iyo Lagahida odayaashoodii laysu keenay oo heshiis nabadeed laga gaadhay arrintaa waxba jiraan meel leedahay adigu? Aad baad mahadsan tahay. Arrintaasi waxay u jirtaa inay dowladdu iyadoon dadkii taladu ka go'day ummadda indhaheedu ay ku sii jeedeen waxgalka ahaa, waxgaradka ahaa, wax ruuxoo lagala tashaday uusan jirin. Shaksiyaadku aadati xun oo aan dadnimo lahayn oo ay ujeedadeedu ay tahay danta ay wadato inay ku fuliso bay meeshan soo kaxaysatay. Hawshan arqaladae Salaxaad ka jirtay hadda cusub waxay tahay maamulka aad ii sheegaysaa jigjiga ka jira bulshada deegaanka degan waad ogtahay wixii shabeella ka dhacay. Waxaana oo hadda aynu joogno qoraxay iyo doolo ka jira iyo beelaha Soomaalida hadda dabka laysugu dhiibayo shalayta ciidanka liyu booliska ee Salaxaad jooga weygan arqaladaha dhacay waxaa ka mid a oromo qaad soo wadata in la xabadeeyo laba nin laga dhaawacay. Ciidanka liyu booliskaa sameeya macnahaasi wuxuu kuu tusayaa in la rabo qoomiyadda oromada iyo shacabka diifaysan ee Salaxaad jooga haddana mar labaad in la ysku dhufto ma garat. Shacabka deegaanka shacabkan abaaraysan oo laasaskii ay qoteen jooga
نن كلا إلى عبد علي سياد عيدا كل يوم بوليس كان نن البهانة ولا شيء لكن بس غير ساق شكتا وكل أشياء ونن عدي فريسنا وعكروا الحصارتي إنه الشعب كسلحات شو عبوريو يلا جهدا وقلت على جلايرو على شكا عصي أي كعب بين ضد فربنا من آدم سوي شيء دلي بكرنا على ديان كسلحات مقرت عرش الله عسى حقك ويا لنا عيل أفويني يس عيل أفويني مياه سلحاتك ويا لنا عرش الله عسى حقك ويا لنا عرش سلحاتك ويا لنا توقع مسكريو عيل يو ماشي اللي يلا بيه دبلي أفويني ويا لنا مقرتي وام حساب الله عسى عيل كاسم يا دانا عيلتك وكعب بيين سبب الله عسى من كان كلها هاي جرفانة عن كلها هاي اليوم بوريس كوسعة برشة انتو يسقون يا رجال فير لا جهته وني ما أودنا هذا بدن كهل هلاي انتو يسقون يا رجال يوردات خلي ماشي دوران اللي دل كران أو داخ كران صحيح ما قرأت راد مركب ما هشيش عصب وقصي حياة سو يلا هشيش هرا لما تقولين أو الدولة دو لا بد نع بدات كسكوم يري إنك صار هذا كوكان عسنا إن دتك مثل يي صلاحات يلا جهده سو مركب سداب وخذ دراسات كهذا صحيح هشيش وسؤال ما لكن ما ينفرين المقرات أها وحا اي جارينا وحا نغالك هينو سعون كري اما سعون دورا ما هين المقرات رايد هاي ايقونا وي اركي ينو سعون دوني سعون ايننا لكن تتبا وحلو تيدي اي مقرات رايد هاي سيدا الدقال كهاد حدود كقر حي اي دولار لغاشي دايو اي اوشيدين اي داد قلو تيدي ايو ايات ديغان كباري لداد لوغو تيدي اي مقرات marka sababta aan ku leeyahay dalka dawladdi kama jirtaa kooxadana istayaal ka jira waa sida ma garatay ummadii waxay isku maamushaa sharci ma garatay laakiin awood iyo caburin iyo xuquuq qofkii laha laga qaaday oo qof kale la siiyo kuma shaqeeyo dawladdi kuma shaqeeyso ma garatay haykal dawlina maaha sharcigana qof kasto damiir la wuu garanayaa wuxuu ogol yahay wuxuu diidayaa ma garatay garte haye hadii waxaanu xiriir la sameeynaa oo nu wari daba soconaayo noo hirgelila deegaanka jarar hadii uu wax garad jiro haday oday dhaqameedkoodu u fayow yahay oo aysan in mustafa akhtar waxa uu wata ayna raali ku ahayn in aanu xiriir la sameeyno nu gogol u dhigano anaga oo reer baali ayaanu daba soconaa wari furan noogama gadismin لكن محلي كادي بدنا ولو جوجل بدي يا مقرتي وحنا أقولن دونين محسنا ذي الشعب كدي فيصل عبارة اسم كل شيء سعيان والبا ووين قدم بيجي وانو مري نوم دول قادن كره وحنا وهرينا دول قادن مشرو قرر نور دمير كيف في يوي هاي هو يلي عيل كي كنا نسرع سلاس كها إن وحتر كل اللي هاي من إلا عصا وحنا دول قادن كره سيدا يدو كلا نسعى البر وتكون شيء وعصا ما قلنا دور أوكي أهل كن بكا محاطري كلود عن كاد دجا عن كدت كلود إيه يدت كلله هاي هو جامي اللي هو بوريس أتاي وعدد برشلونة لقى صوت حباري أو شخصياتهم أو وضع عدي فريسان سيدا حي على الشباب وأديك ستتت كل قد تلاد بدني عقدة ريسان أو كلوية مقرت أوكي حتى واحد نوشك تين كورنيل كان علي عبدي سياد قرفيد وكدم بين عرش لقى صوت كش عبكا dadka shacabka maamulka halka ka jiray muu dacwoodeen oo ma ka dacwoodeen ninkan muxuu aha ciidamada new police ka madaxda ka ma ka dacwoodeen asbal ma santahay ninka la engineer deegaanka baali waxa haysta laba option oo ishaarsatay gudoomiyaha ninka ku hor wadeen maamulka ku matalay gudoomiyahaagu markuu qof shakhsiyad la yahay oo qof dalka iyo dadka dareeraya yahay qof garaad u saaxiibale uu yahay way bulshadu intay gudoomiyaha hoos timaad uu gudoomiyuhu dadkaygu fikirkan uu qabaa yiraahda ma garatay sax deegaanka xafiis loo dacwoodo qaab dawladnimo u shaqeynaya ay kama jira ma garatay aha deegaanka salaxaad leenayna arqaladeedu sida ay rabaan ay u hirgasho waxay kaga baaraan dagaal shakhsi gudoomiye oo waxa la keenay meel laga keenay ana garanaydin ma garatay right garatay haye ka gudoomiyaha waxyaabaha hadda gogosha dhagax buur ugu socono eenu beeshaas rabnay inaan gogol u dhigano hadiiba sidan talaata bulshada guud ee deegaanka degan majority waa in duligan qaadatay waxay sabab u tahay qofkan gudoomiyaha degmada salaxaad la keenay uu samatali karin bulshada baali degan ma gartay
waxyaabaha kale inaanu dulqaadanayn waxaa ka mid a shacabka laga hido degan intii ciidan lagu dhex qaado oo la garaaco oo la jiri dilo dadka baalidag in la yidhaahdo saxiixa dadkani meeshay doonaan inay degi karaan oo dadkii la wada xidhxidho dad soddon kor u dhaafa labaatanna la dhaawaco inta kalena xabsi lagu guro waxaanu qur-aankana maaha sidaa darteed waxaanu sheegaynaa haanta la lulaya inay dhali doonto qofka waxaa la yidhi muslim kuma cabin jaba walaal madaxa kaa goy garfaadhe waxaan u sheegayaa nin iswaalaba waa miyaa hela waddada aad haysaay waa wadkaagii baan leeyahay okay marka haddii aan u dhimaadno hadda muxuu ahaa xaaladda cakiran ee ka jirta salaxaad iyo lagahida iyo gobolka baali oo dhan yaa dhibka yaa wada xaggee dhibaatada ka socotaa madaxweynaha new booliska ninkan hadda loo magacaabeed ii sheegtay magaciisa cali cabdi siyaad garfaydhe miyaa wada ma shacabka dhexdiisaa wada xaggee dhibaato ka socotaa ilan arrinta waa la xaliyadaaliya hadda maxaa kacdoonka cusub maxaa keena soomaali waxay ku maamaahdaa cudur geeriog iyo gardarro garabog iyo gaajo gurog midna lagama kaco aha qofkani waa qof loo xil saartay saa u hawlgal baana la yidhi shacabkana soo dhib yaynan madaxa kor u qaadin qolana ilaali dadkan waa la soo raraa baaliya salaxaad baa lagu soo raraa isagaana hor socda ma garad wixii reer salaxaada ama reer baaliya yidhaa war sidani nooma cuntatana ciidan baa lagu caburinayaa ma garad dulmiga deegaanka ka jiraay baali oo keliya maaha dadka wuu wada saabtay ta aan kuu leeyahay dowladii deegaanka kama jirta weeye bulshada deegaanka majority wuu dulliga iyagaa xambaartay iyagaa ogolaaday iyagaa u aamusay waxaan u sheegayaa dadka doolli iyo qabridaar ka soo jeeda qoraxay colaadda korkiina la keenay ee xuduudka ka socotaay inaynan ahayn colaad beesha mareexaan iyo beesha habargeeda u dhexaysa waa colaad lasoo raray oo inan kaasim iyo mustafa wataan gobolka qoraxa iyo doonlayna ku socotaa colaadaasi marka ciidamadan hadda meesha ku dagaalamaya ma waxay soo galeen baad leedahay dhinacan gobolka qoraxi iyo doollo dagaalka soo cabin waa kama socda cabin waaqay xagga colaad laga baaraan degay oo horay loo shaaciyey oo bulshada deegaanka degan horay loogu soo sheegay dadka lagu soo raraya deegaankan weeyaan dadka deegaanka labadaa gobol ka soo jeedaa inay indhaha furaan baa loo baahan yahay indhihiyo dhagahaba furaan haddii qofku uusan intayna biyuhu soo gaadhin iska moosin dhowaan waxa imaan doona maxaan sidan u yeeli waayiya shalayta waxba ma qabato guud ahaan dadka majoritygu dulliga idinkaa qaatay ama dulliga qaayiba ama xumaanta diida gaar ahaan dadka waxaan u sheegayaa dadka walaalaha ee jara jooga xumaan uma quura inaan hor dhacana ma rabo khaladka walaalka qofka ag joogaa qabta weli xidhiirka jarareed kamaa noogin aflagaadana uma quuro wax garad bay leeyihiin dhibaatada nalagu hayee maamulkani sababka u yahay haddaan baali laga daynin shalay baa ka dambayn doonta hanalaga soo qaado dadka aad baali geyseen ee ka midka yahay cabdi cali siyaad iyo ninkan qabiilka ka tirsaneed meesha geyseene geela aad ka keenteen ee cadiifadaysan waxaanu daba soconaa weli annagoo walaaltinimada xeerinayna inaan la kulanooday dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaa ka soo jeeda ay nin laaxidha adiga ma itirina waa kayd rag annagoon afeef dhiqanin inaanu khalad ku go-aan qaadanna uma baahnin dadka deegaanka jarareed ka soo jeeda dulqaad dambe baali naguma harin intaadna dulmin karteenna waadna dulmideen ma ogolaan doonno walaaltinimaanu gogol idin ku dhiganayna haddii aad arki weydaan khaladkaana dabku wuu idin soo gaari doonaa jararna nabad laguma deganaan doono nin walbana waxay noqon doontaa geedkaa doonta midhe ka soo gura dowladnimona u ixtiraami maayo waxa jira muxsin dadka reer jarar arrintan la kuma lahan xukuumadda meesha jirta marka dhaliisha iyo eeraynta xukuumaddaas kale laakiin shacabkaasi reer jarar ama ha aadaan odayaashoodii ama maa dadkaasi shaqo kuma laha waxa ka dhacaya muxuu aha gobolka baali aad baad umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay injineer madax meel ka sarrayso la taabta ma jiro oday dhaqameedkooda siyaasigoodii kii oo wanalef ahaa ee ama golo dhexe ahaa ama golo sare ahaa ama maxay ahaa waxay walaalo ku yihiin oy ka wada socdaan nidaamkan b b ee uu mustafa horseedka ka yahay kuma dambaabayo kumana gafayo hal faray ka yihiin beesha jaran degtee walaalaha reersa aha
كودي أول ألف هاي السياسة الشيغرية كودي أكوني هالكها كودي صومالية دقنا كودي قرات كها وقب سرية بشير هل فريك وذيه النظام مصطفى وكس عضو وإن كم ذي سيهين هدي عنا كم ذي سنين هكا فافتان ناو بريبا أنو كان هاي خلالات كبلسيدة لغو سمينة يهاد هدهان marka waxaan u diray saabaaqaasi dadka odayaasha iyo waxgaradka iyo uqaasha ee gobolka jirra ka soo jeeda inay la hadlaan dawladda dhibaatooyinka la hayo salaaxaad iyo laga hida inay wax ka qabtaan baad u diray saabaaq noocaas ah miyaa meesha ugu sareeya garaad bashiir maqtal oo shalay jigjiga lagu soo dhaweeyay oo ogahay inuu hadafka mustafa farka yahay iyo waxgaradka beesha ka soo jeeda waxaan ka codsanaynaa maamulkaas aad taageersantihiin inay daba taagantihiin dulmiga uu deegaanka baari ku hayaan ay faraxa kala baxaan taladiina way yeelayaan waadna isku xidhantihiin habeen walbana waa shirtaan waan ognahay xidhiir dheer baan idin la soo samaynay weli noomuna qabsoomin inaan kulan goboleed idin ku nibaadno waxaan idin ka codsanaynaa waxyeeladiina aad baali ka wadaan maamulkaasi in wax laga bedelo haddaydaan bulshadayada wax kaaranaynin oonu deegaanka majoritiga dhibka haysta ula simannahay dhibkiina in nalaga daayo haddaan dadka wax la taraynin dhibka in nalaga daayaan ubaahanah okay waa maxsin aad ba umaadsan tahay waa fariintaasi waan gudbinaynaa waxaan ay hob maartay inay idinla soo xidhiidhaan waxgaradka gobolka jarar muxuu ahaa oo ay arrintan maarta wax ka qabtaan maxaad iyada baaq u diraysaa dowladda federaalka ilan xukuumaddan dowladayaanka soomaalida arrisa baa laga xukumaa dacwadan iyo dhibaatadan ma u gudbiseen oo dad odayaala ah ma u dirteen arrisaba oo arrintan ka hadlo dhibaatadan gudbiya ma diyaariseen goor baan maxay noqon bidhaa furan laa dhulka ii dhigaynin aha waad aragtaa siyaasiyiintii baa laga soo afduubayaa adisababa ma garad right qof aan waxba galabsanin iska jooga dalkiisiiyo dadkiisiiba iska dhex jooga oon wax fala uu fulinayaan jirin baa adisababa laga soo afduubayaa ma garatay right mar hadday sidaa tahay sabab deyadaaba jilgilaysa cidi kuma oga hash hadda shalay intaasi yar xoog ahaan haddaan kugu darmiyo maxaabiistii soomaalida lala haday baa shalay maxkamadda buu ka furtaan maqlayay dakaad ma garta way dhacday ha haye jadeed yaa waraabsan bay soomaalidu etoobiya iyay ka tahay camal sida ay u muuqata ma garata sax marka etoobiyaan aan aqoonsanayno waxaan anigu abi hadda uga qayliyada ma garanayo waa iyagii baa gelgelinaya waa runta awal horena waxba maynan ii haynin haddana iyadii baa shidan marka ninaan waxaa la idin ku jira had kuguma jiido marka etoobiyaana naxariis kolkoraba weligana qubiya gacbaanu ku wada joogno deegaanka ku joogay xaquuq kumaan lahay sharcina maanan ku hoos joogin ma garata sax marka waxa weeye arrinta deegaanku waa sidaas maamul kama jiro sharci kama jiro ciidan aan khibrad lahayn aqoontu ku yar tahay baahi fara badan yaa iska jirto in yaroo dhaqaale ah kugu ciqaabaya waa amar lasoo siinayaa qofkani muxuu mudan yahay waddadaan u maraya ma mudan yahay isma weydiinayo qofka waxa ka mamnuuca ma garanayo waa ay lagugu soo eri waa ay lasoo amray bas xaggan muxuu ahaa abaaruhu say u saameeyeen deegaankaas waxa ee caawimaadana ma gaadhay waxa la yidhi sheekooy soomaaliya ni hore waxaa la dhihi jiray iskuul mala wada taalla war iskuma seegano aha deegaanka abaarta ka jirta cid walba way ogtahay laakiin waxaan ku faraxsanahay culimadii oo yar dhaliili jireen nfd joogtay ama kenya joogtay inay hadda hadleen aad baan ugu faraxsanahay culimadaasna aad baan macnaha u bogaadinayaa inay hadleen hadda maadaama qolkii hore islahaa armaabad ku xanaaqday ood social mediaha wax u marisaa kululaan islahaa aad baan ugu faraxsanay hadda inay dhaqaaqeen ma garatay marka bulsho cidu hadasha waa la helaa laakiin haddaynan qasin ciidanka liyu booliisku waxaa laga yaabaa dadka gargaar inay iska helaan oo amaay gaala usoo gurmata ama islaam u gurmada waa laga yaabaa laakiin abaartu way saamayso dhib badan baa ka jira halkaa
abaartu waa abaartii ugu horreysay aan arko gobol gobol ka duwan uusan jirin gartay. Marka xaaladaasi way isdhaantaa, ismelihii meela dadka abaar iyo biyola'aan iyo dayac oo dhanba yaa saameeyey. Maamul inayna lahayna taasaa ku tusaysa, jawaabihii laga bixiyaa ku tusaya. Ninkaad madaxweynaha Mustafa leedahay erayadu ka dhiibtay yaa ku tusaya. Sida Itoobiya looga dambabasayaa ku tusaysa, Itoobiyadaad sheegayso kolka horeba naxariis ugu maqlayn ee looga qarinayay baa ku tusaysa. Sida indhaha caalamka uga qarinayay bay ku tusaysa. Sida dhaqaalahay dadku mudnaayeen axmaare iyo kor iyo Itoobiya loogu taageerayay bay ku tusaysa. Maamul iyo sharci midnaguse jirin. kaas wuxuu ahaa afhayeenka kuumade Muxsin Xasan oo la saxiyay warbaahinta Tilmaan TV nala wadaagay dhibaatooyin ka jira gobolka Baale, gaar ahaan degmada Salaxaad iyo Lagahida, halkaasi oo uu nala wadaagay in halkaasi korneyl ciidamada haysta New Booliska oo dhibaatooyin u geysay dadka shacabka, isla markaasina ceelal ay ka cabeeyeen ka aasay halkaasi oo muddo dheer ay colaadii ka jirtay dhibaato, ayaa waxay u muuqataa in shacabka halkaa degan ay dhibaato ku hayaan dheeraada ciidamada New Booliska. Halka warkaala socda warbaahinta Tilmaan TV, hadday tamar kugu wareysay boggan, fadlan subscribe ku samey YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka warbixinada iyo wara sidaan qabanno weekasta iyo maalin kasta. Haddaad marar ku samaysana mahadsanid.